tartana qoonaadka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo sanad walba ay qabato idaacadda kulmiye ee Muqdisho oo meel xiisale maraya ayaa maanta waxa isku arkay iskuulada kala ah dal sankaaraan iyo baabulo amandaba tartankan ayaana sanadkan waxa taaba gelinayay Saytuun Group halka su'aalaha diyaarinta ay tahay jaamacadda Salaama tartankan u dhaxeeyay labada iskuul ayaa intii maanta socday waxa door weyn iyagana dhankooda ka qaatay kooxda majaajilayaasha keenin dalsantii wariiru xilligu ku dhici jiraaye dambar samuu ku onkoday danatana u baatahay oo ramas ku dayr dhalay dalsan laba dhibcood waxaad ka qaadanaysiin waa la shuuteeyey nadiif baa nadiif waxaad ka doonaysiin labada iskuul oo maanta soo bandhigay tartan qurux badan ayaa guushu waxay raacday iskuulka Dalsankaaraan sida uu ku dhawaaqay Cali Ibraahin Cabdullaahi Cali Suxayfa oo ka mid ah gudiga tartanka iyadoona labada iskuul la weydiiyay min toddoba su'aal Maxamed Axmed Tuuri raada oo maasan tahay maanta halkan waxaa ku tartamay iskuulaadka kala ah Baabul Mandab iyo Dalsankaaraan iskuulka Baabul Mandab waxaa la weydiiyay toddoba su'aalood waxa ay ka jawaabeen oo kaliya laba su'aal shan kalena way garan waayeen waxa halkaas ay ku haystaan afar dhibcood iskuulka Dalsankaaraan waxaa la weydiiyay toddoba su'aalood waxa ay ka jawaabeen afar su'aal iyo laba ka faa'iideysa waxayna halkaas ay ku haystaan toban dhibcood maanta waxaa guuleystay iskuulka Dalsankaaraan oo helay toban dhibcood halka Baabul Mandabna uu helay afar dhibcood tartanka oo hadda meel gabagaba maraya ayaa maalinta bariya lagu wadaa inay isku arkaan tartan qoonaadka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ee ay qabato keenin labada iskuul ee kala Xamarcad iyo Al-Aqsa halka iskuulka Salaaxuddin uu u baaqday sabab jira awgeed iyadoona Salaaxuddin uu maalinta bariya uu la balansanaa iskuulka kale ee dhigiisa ah ee Harun Al-Rashid halka Xamarcad iyo Al-Aqsa loo soo hormariyay tartankooda oo maalinta bariya laga dhigay sida uu mar kale sheegayo gudiga tartanka Maxamed Axmedow dabcan sida la socotid bari tartanka waxaa ku madalsanaa in halkan ay ku tartamaan iskuulaadka kala Salaaxuddin iyo Harun Al-Rashid dabcan iskuulka Salaaxuddin waa suucud dartay wuxuu yiri sabab jir awgood oo anaga noo gaara kama qayb gali karno tartanka marka waxaan codsanayna in tartanka laga wareejiyo si furfeedana aan u dhibno isla markaana waxaa si furfeed ahaatan tartanka u qaatay iskuulka Harun Al-Rashid isaga ayaa soo baxay berri marka waxaa noo tartamaya iskuulaadka kale ah Xamarcad iyo Al-Aqsa haddaa mar kale ku celiyo berri waxaa noo tartamaya iskuulaadka kale ah Xamarcad iyo Al-Aqsa wareega wuxuu noqon doonaa wareegii koowaad labadaas iskuul ayaana noo soo qotimi doona insha Allah